habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha kulmiya caawana waxaa ugu dooroon afar ruux oo ah darawallo mooto bajaaj oo gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska uu galabta ku dilay X control afgooye ciidamada booliiska oo xiray dad ku shaqaynaya dukumiintiyada maamulka gobolka banaadir oo been abuura iyo xaruntii ay ku howlgalayeen guddoonka golaha shacabka oo wasaaradda maaliyadda amray inay bixiso mushaarka ay leeyihiin baarlamaankii sagaalaad iyo shaqaalaha dowladda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya iyo madaxa xukuumadda galmudug oo dhuuso mareeb kulan kula qaatay guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka madaxweynaha puntland oo magacaabay wasiirro ku-xogeenno iyo wasiiri duulayaal ka tirsan xukuumaddiisa mas-uuliyiinta shirkadda kamil forokis oo sheegay in ciidamada booliiska soomaaliya ay dib uga fasaxeen shaqadoodii muddo xayiraaday saarneed iyo madaxweynaha turkiga oo sheegay in taaka ka mid a dhulka suuriya aanu damac kaga jirin dalkiisa mad kale ku celi warbaliyu warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba waa habeen isniina taariikhdu waxay ku beegan tahay 12 bisha oktoobar sanadka 2019 warkan oo faahfaahsan waxaa caawa u diyaara warsoosaaraheena yuunis duraan cali mahadsanid axmed saciid axmed bismillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan wararka ka imaanayay X control afgooye ayaa sheegay in gaari cabdibilaaw ay leeyihiin ciidanka booliiska soomaaliya gaar ahaan kuwa loo yaqaan haram cadeyna tababartay dowladda turkiga uu afar ruux oo darawal mooto bajaajilayaal halkaasi ku dilay dilka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa xerada ciidanka asluubta iyo xaafadda galmudug ee duleedka muqdisho wararka qaar ayaa sheegay in gaariga cabdibilaa uu fariin goostay kadibna uu jiiray darawallada mootooyinka bajaajta halka warar qaarna ay sheegayaan in si ku talagala uu marsiiyey gaariga hase ahaatee sida la sheegay ciidamada ayaa xiray darawalkii waday gaarigan afarta ruux ku dilay agagaarka X control afgooye mid ka mid ah darawallada gaadiidka mooto bajaajta oo dhacdadan goobjoog u ahaa magiciisana ku soo koobay mahad ayaa idaacadda kulmiye uga warramay dhacdadan waxyaabay bajaajka maanta lix saac lama ogolan galbiya la sii daayo lacag laga qaatay afartan wiil bajaajkii oo soo socoto iyo cabdibiliyo waddada liishaha nadiifoo dulma darawalka yaa u xiran marka ciidanka ay u xireen marka afarta wiilee la dilay ma hal bajaaj bay wada saarnaayeen maya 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 ma afartooda bajaaj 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 ay kala wataan marka midba mar miyaa la dardarsiiyey cabdibilaha maya maya waa laga hor imaaday dadkan laba horta saddex qofood cabdibilaash marka ayaanta meesha waxaa ka jirta marka cabdibilaha aragto saddexdiina ama afarteen isdaba saan geesaa ka mareynaa geeska aan ka marsanayn oo hal mar labada waxa uu ku dardaray nimankan waa gartay sidaasay afartan qofood ku dhintay hadda ambalaansaa qaaday ciidanka meesha wada duuxaan hadda la qaaday meeska afartooda wiil nimanka dhallinyarta hadda la qaaday ma bajaajtay saarnaayeen mise dhulkay taagnaayeen marka cabdibilaha dardaray bajaaj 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 bajaajay saarnaayeen bajaajyadooday wateen waa ku shaqaysanayeen meesha lacagaa lagu siidaayaa waxaa kaloo kuu soo arta meesha lacagaa ku gelay lacag laama ku gelay meesha dhalin shaqo aadna way taalaa qofku wuxuu ku dooranaa shaqada taalo magaalada jaamkiidu ka cara shaqada taalo marka wuxuu isleeyahay lacagtu lagu weydiiya afar doolar sidaa doolar dhib male waxaad ka dhiinaysaa meesha badan laakiin meesha waxa laga siinaya waxaa ka badanba naftaadaad suuraya aniga hadda kulaalla ilaahay baan ku dhaartay shalay dhibaatada aan meeshaas ka maray adduunyada ilaahay shan sana darawal ahay xataa qarax saxafi aan la kulmo gabar aan wada ku dhimata nolosheeda xamar intaan dhex taagnay lama kulmo tankale aan la kulmo goobta rasmiga ay wax ka dhaceen oo afartan ruux lagu dilay waa xaggee marka haddaa sharaxdo magaxii X control magaxa lagu xiray dhismaha ka socdo waa gartay dhismihii ka socday gadaashiisa dhismaha meeshuu ka bilaabay ilaa isabeelaha siibla ilaa weyn oo mootooyin ka shaqeeyaan meesha waa lagaa siideynaa barti markaad ka dhaqaaqdo aad sii socoto waaye waa gartay meeshaasay shaqada dhex taalaa marka maaxaaguleyna waa isbuug intu udhahaysa galmudug intu udhahaysa waayo waddada liishaha lagu gala dadkaan maanta ayay ahayd markii askari ka tirsan isla ciidankan haramcad uu darawal mooto bajaajilaha uu ku dilay isla isgooska X control afgooye ciidanka booliiska soomaaliya ayaa xiray maanta dad ku shaqaysanayay dukumiintiyada maamulka gobolka banaadir oo been abuur ah iyo xaruntii ay ku howlgelayeen farxaan maxamed xuseen haynoo faafaayo warkan maamulka gobolka banaadir ayaa maanta wax uu xiray xarun lagu sameynayay dukumiintiyada been abuurka taasi oo ku taalla mid ka mid a degmooyinka gobolka banaadir
xarunta la xiray ayaa ku taala gaarka isgoyska kilometir 4 waxaana tagay gudoomiye ku xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibrahim Umar Mahadalle wuxuuna gudoomiye Mahadalle u sheegay in lagu sameeyay goobtan ay xireen ciidamada amaanka dokumentiyada been abuurka sidoo kale gudoomiye ku xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay in xaruntan ay isticmaaleysay dokumentiyada been abuurka oo ay ku dhigan tahay warqada gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay jiraan xarumo kale oo sidaan oo kale lagu sameeyay dokumentiyada been abuurka isla markaana ay talaabo ka qaadi doonaan dadka ka shaqeeya xarumaha lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka oo waxaan soo helay xarun lagu sameeyo warqadaha falsifikationka ah oo loogu talagalay in ay gobolku ayagu ay qabtaan xaruntaas oo ku taalo number 4 waxaa laga sameeyay warqado been abuur ah oo ay ku dhigan tahay warqadii gobolka Banaadir waxaan la soconaa dad badan inay ka shaqeeyaan warqadaha noocaan ah waana dambi aad u weyn cid kasta oo lagu helana waxaan marineynaa abaalka ay lahayd waxaan kaloo ognahay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho in lagu sameeyo warqadda dhalashada warqadda caafimaadka warqado kale oo gobolku ay bixiyaan koobigoodii waxa jira ma ahan qof kasta waxaa la qaadaa lacag $400 waxa meesha ka cadeynaynaa qof walba oo Soomaali ah oo aan ku qabanno asiga oo gacanaha kula jiro faldambiyeed heerkan la'eg inuu mari doono ciqaab tan ugu habboon falkan aad arkaysina waa faldambiyeed waa falsification waa Cabdulla Shideeye meel kasta oo Cabdulla Shideeye oo koobigii amba shaqadii gobolka lagu hayaa waxaa lagu balanay inaan cirib tirro waqti dhow insha Allah dhowr qof oo ka tirsanaa shaqaalihii ka shaqeynaya goobta ay ciidamada amaanka albaabada isku dhufteen ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray inay bixiso mushaar ay leeyihiin baarlamaankii 9aad iyo shaqaalaha dawladda Axmed Maxamed Ibrahim ayno soo koobo warkan kun qoshada miisaaniyadda dawladda ee sanadkan ayaa ka dhashay maanta doodada kadib markii la horgeeyay xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilbanaanada qaar ayaa tilmaamay in wasaaradda maaliyadda lagu leeyahay mushaaraadka xilbanaanada baarlamaankii 9aad ee shaqaalaha rayidka ee dawladda kuwa oo aysan siin xukuumadii hore ee dalka ka arimay jirtay halka xilbanaan kale ay shaaciyeen in aan mushaaraadka loo kordhin ciidamada qalabka sida ee dawladda iyo agoonta ciidamada ay ka geeriyoodeen kuwa wasiir Beelo uu ku sheegay inuu kordhinayo xilbanaan Farxiye Muumin Cali oo arimahaasi ka hadlaysa agoonta ciidamada qalabka sida oo dalkeena difaacay taas umaada kordhin waxay ahayd taas inaan ku soo dabtaan kiisanta uu kordhin weysan baarlamaankii 9aad xilbanaanadii fadhiye xaqoodii shaqaalihii rayidka ahaa mudnaanta waxa iska la koob in la siiyo shaqaalaha dawladda shaqaalaha rayidka mushaarkoodii wuu maqan yahay xukuumadii hore ku maqan tahay waadeen idigu maqan wasiir Beelo halkan uu ka ballan qaaday inuu keenay iyadana waxaan rabnaa in lagu soo daro intaas waxyaabaha daa lagu soo darin aniga waxaan qabaa kan inaan la antixino Cabdullaahi Sheekh Cali Qulooc oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dhibaato weyn ay tahay in aan la bixin mushaaraadka ay balan qaaday wasaaradda maaliyadda ee la siin lahaa baarlamaankii 9aad xilbanaanadiisa iyo shaqaalaha rayidka balse ay ku dadaali doonaan waxa canshuurta laga qaado waa gobolkan Banaadir kaliya mas'uul la soo qariyo ma fiican dawladda dhexe ay ku socotona waa inta kaliya meel kale waxba kama soo kala dhibaatoodu waa jirtaa deynba dalka lagu leeyahay 5.8 bilyan lacagaha laga hadlahay sida lagu dhaafayno Allahu aclam waa jirtaa xuquuqda xildhibaanada iyo shaqaaluhu wax dhici kara maaha internationally waxa weeye ILO ay ku dhigan tahay oo sharci international ah kaayaga keliya ka maaha xuquuq shaqaalanimo ku timid ma gasho tirtirmana ma gasho mana harto weligeed waa soconaysa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiwiil Sheekh Ibrahim Muude ayaa ku adkeeyay inay bixiso wasaaradda maaliyadda lacagaha lagu leeyahay maadaama ay khaladaad muujiyeen xilbanaanadii hore sida uu tilmaamay saaka intay noogu yimaadeen xilbanaanada oo hadaan ka hadlay intay noogu yimaadeen saaka xuquuq waay xuquuq qof Soomaali uu leeyahay waa annaga waxa idin xudurdaari karnaa waa idin xudurdaari karnaa laakiin xuquuq qof uu leeyahay ma xudurdaari karnaa hal idin kaga baahan yahay idinkoo mahadsan shaqadaas inaad ku soo talagashiin waa deen soo qaad haddaad rabtaan ku meeshaad ka keentiin laakiin shaqada waxaa loo baahan yahay sida ay tahay inay u fushu waxay lagu heshiin
waxa keenaya doodo waxa waay wixii lagu heshiin oo aan la fulin waa ila hore wax uu heshiinay waa ognahay midaan ka soo mar taas marka aad ma keenayso wixii isku ogaadii sidood u fulaan aad ma keenayso laakiin wixii haddii sidoo fulin waa in la aad imaane marka waa la xisaabtami doona laakiin wax cad oo inta yeela laga ma leexan karo hadaba ogaado waa ku soo talagalaysa waana maasin diin dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka dakhliga kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya sidoo kale maanta waxay ansixiyeen xubin ka banaaneed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kaasi oo maanta wixii ka dambeeya loo doortay inuu noqdo aadan cabdinaasir maxamed kadib markii 143 mudane ay ogolaatay mahadsaned axmed maxamed ibraahim markana galmudug wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa kulan dhuusamareeb kula qaatay guddiga ku meelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka maxamed cabdiweli tooxu ayaa warkan dhuusamareeb inooga soo diray wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo sidoo kale madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxay kulan kula qaateen guddiga ku meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka soomaaliya kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxay uga hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sida wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya iyo sidoo kale maamulka galmudug iyo guddiga ugala shaqayn lahaayeen diyaarinta sharciga doorashooyinka wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabriye ayaa xubnaha guddiga uga mahad celiyey la tashiyada ay ka wadaan deegaanada maamulka galmudug ee ku saabsan doorashooyinka xubnaha guddiga ku meel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa la filayaa in isdinta ay ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb ay kulamo gaara la qaataan bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiya dhuusamareeb madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dini ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenle iyo wasiir duulayaal ka tirsan xukuumaddiisa cumar maxamed soomane aynoo faahfaahiya warkan dikreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne siciid cabdulaahi dini waxaa isku beddel xilka qaadis iyo isku shaandheyn loogu sameeyey wasaaradaha maamulka puntland madaxweyne siciid cabdulaahi dini ayaa wasiira duulayaal u soo magacaabay wasaaradaha ay ka mid yihiin dekedaha iyo gaadiidka badda xanaanada xoolaha shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiira dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha madaxweyne deni ayaa sidoo kale soo magacaabay wasiir ku-xigeenno cusub oo xilligan ka mid noqonaya xubnaha golaha wasiirada ee maamulka puntland wasaaradaha wasiir ku-xigeennada loo soo magacaabay waxaa ka mid a amniga iyo DDR-ta waxbarashada iyo tacliinta sare duulista hawada iyo garoomada deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada qaar ka mid a xubnihii horay u hayay xilalkan lasoo magacaabay ayaa waayay xilkii ay hayeen kuwo cusub ayaa saxada siyaasadda ku soo biiray halka kuwo kalena laga beddelay goobihii ay joogeen dhinaca kale madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayaa cabdisamed yuusuf maxamed u magacaabay guddoomiyaha gobolka bari waxaana xilkaasi horey u hayay yuusuf maxamed waceys dhado oo loo magacaabay wasiira dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka puntland mas-uuliyiinta shirkadda camel forakis ayaa sheegay in ciidamada booliska soomaaliya dib ugu fasaxeen shaqadooda muddo ay xayiraad saarneed mas-uuliyiinta shirkadda camel forakis oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka iyo lacagaha qalaad qaab online ah ayaa sheegay maanta mar ay shir jiraa'id muqdisho ku qabteen in xariggii xarumaha shirkaddaasi ay ku lahayd qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir dhowaan ciidamada booliiska u geysteen dib loo fasaxay howlahoodii inay dib u bilaabeen mas-uuliyiinta xaruntan si dhaba uma faahfaahin waxa lagu haystay balse waxay u mahad celiyeen ciidanka booliiska oo ay sheegeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen guddoomiye ku-xigeenka shirkadda camel forakis cumar maxamed jimcaale ayaa sheegay in ciidanka booliiska muddo kooban ay hakiyeen xarumaha shirkaddan ay ku lahayd muqdisho laguna wargeliyay inay yihiin fasax wuxuuna macaamiisha shirkaddaasi ugu baaqay in weli ay diyaar u yihiin ushii shaqeynta shacabka soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca camel forakis traders waxaan rabaa halkan inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo taariikhdu markay ahayd 15 bishan waxaa noo yimid beliiska soomaaliyeed baaris ay ka dib sameeyeen alxamdulilaah muddo kooban kadib waxay dib noogu fasaxeen in aan wadanno hawsheennii caadiga ahayd
waxaan uga mahadcelinaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sida wanaagsanayd ee loola dhaqmeen muddadii koobneed ee baaristu socotay. Haddeertaana waxaan hawsheennii muddo 3 maalmood ah caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan oo nala garab taagnaay dhiirigelin, duco, moraal dhinac walba nala garab taagnaay. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sida fiicneed ay noola dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliyeedna aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa. Waxaan macaamiisha Camel Forex Traders ku xiran ayagana aan ugu bishaareynaynaa in shaqadii Camel Forex Trade muddo 3 maalmoodba ay sida u socoto, diyaarna aanu nahay sidii aan hore ugu shaqayn jirnay iyo kasii fiican in aan ugu shaqeyno macaamilkeenna. waxaan idin leenahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. 15-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada amniga ay xireen xarumo shirkadan ku lahayd wadada Makaal Mukarrabe iyo Suuq Bacaad. Laamaha amniga caasimada Muqdisho weli si rasmi ah uma faahfaahin xayiraadda kooban ee shirkadan ay saareen. halkan nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. markana warkii dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa beeniyey inuu damac dhul uu ku hoos jiro howlgallada military ee ka socda Syria, isagoo eedeyntaasi ku tilmaamay inay aflagaado ku tahay isaga. isagoo maanta ka hadlay shir ayuu Erdogan ku eedeeyey xulafada Ankara inaysan ku taageerin waxa ugu yeeray dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Turkiga iskuma hayo dhul dal kale, waxaana eedeynta noocaas oo kale u aragnaa aflagaado ugu daran ee noola geystay ayuu ka yiri Istanbul. Ankara ayaa kooxda kurdiyiinta ee YPG u aragta argagixiso taageerta xisbiga shaqaalaha kurdiyiinta ee PKK ee dalkaasi laga mamnuucay, kuwaas oo kacdoon ka wada gudaha Turkiga tan iyo sanadkii 1984. xukuumadda Ankara, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa xisbiga PKK ku daray liiska madow. dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. intaa warnuucaana ku kulmi doona sidaas iyo maanaala.